mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii sagaalaad ee wadajirka ah waxaana shir gudoomiye gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo ay weheliyaan gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo ku xigeenada labada aqal ajenda kulanka ayaa waxa uu ahaa aqrinta saddexaad iyo u codeynta heshiiska xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo aqrinta labaad ee hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana ugu horeyn gudoomiyaha guddiga ku meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka ugu xil saaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo xildhibaanada labada aqal la wadaagay warbixinta aqrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda meelaha wax ka beddelka lagu sameeyey iyo sidoo kale qodobada lagu soo kordhiyey. Guddigu waxa uu ku kordhiyey qodobka labaad faqrad cusub oo ah ujeedooyinka xeerka, taasoo u dhigan sidan: ujeedada xeerkani waa in lagu maamulo ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu tilmaamo habraaca dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya, in lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi, kana maran cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah. Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka oo cod u qaaday xeerkani ayaa waxaa ogolaatay 177 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa diiday wax ka aamusay ma jirin, sida uu sheegay gudoomiye Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo natiijada codeynta ku dhawaaqay. Qoramka guud 178 buu ahaa, aamus hal qofa ka aamusay, diida ma jirto. 177 ayaa ogolaatay. Sidaa daradeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dhinaca kale, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa aqrinta labaad marsiiyey hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana xildhibaanadu ay ka doodeen qodobada xeerkan. 13-aad oo sheegaya maaragtay sida lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka. Guddidu wuxuu xeerkan maaragtay noo soo jeediyey, uu ku soo bandhigay in ay noqoto qaab isku dheelitiran oo maaragtay xisbiyadu ay maaragtay xaqiijinay isku dheelitirka beelaha. Sida aynu maaragtay shaqada aynu ku wadna haddii ay u dhacdo, waxaan rajaynayaa saddexda xisbiya soo bax inayna mas-uuliyadda iyaga saarin ee aynu nidhaahno kursi kasta wuxuu leeyahay maxay heeday hob nambar saynu ku naqaano hob nambarka, in maaragtay ay xisbi kasta musharax u soo dhig, maaragtay maxay heeday u soo tartansiiyo. Qodobka labaatanaad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka isagana dadkoo dhan uu ka dhexeeyaa hal kala badsow, laakiin qof go'aaga garabka saaro dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliyo dhana hebelaa yareeyey ay qaadihee. Waxaa laga yaabaa qofti yareysaal u yareeyey inay shacabku yareeyeen. Araka 125 sida xildhibaankii iga horreeyey in la gaadhsiiyo ayaa rabnaa. Isla qodobkaas 22-aad faqradiisa saddexaad, degmooyinka caasimadda Muqdisho wuxuu qeexayaa sharcigu inay yeelanayaan
لبا درجو او كلا اه اي بي يدو اي ترادا غلاها ديگانكا اي دقموينكا درجدو تهي اي نقونا يان شن يطوان حالكا كو بي دا احنا اي نقونا يان كو يطوان ان كو اي دا احنا لغا ديگو لباتن يطدبو كو بي دا احنا لغا ديگو كو يلباتن سي دقموينكا دولت غوالي دا قاركو ديان عرقناي إلا لباتن يتدبو إلا كو يلباتن غير سيسن ما دام دقموينكا مقدشو اي كدد بدين دقموينكا إن هركا لغير سيو إيقونا هنانك دورشا اي غوالياش ديگانك دقموينكا وفعو نقانيا متح جرينيا اسو ديلي ترنانتا قيبها بلشادة بيلا صوماليات اي وددگا دقموينكا دورشا دو قد عيسو وحان سو جيدينيا إن لغا ديگو سيداتن هنانك دورشا قولياش الديغانك دي دقموينك وحو نقان يا متح قرين يا اسو ديالي ترنان تقايبها بلشادة بيلاح صوماليات اي واد الديغي دقموينك دارشادو كاد عيسو اسلام مركان اللو حيرو قاندد هوينك او اه بقولكي بصدن ما دام كراست قولياش الديغانك اي يهين ليستاد حيران قدومي ها قولاها شعبك اي بارلبانك دالك شيقادر محمد نور شيقادر مدوبة او كولانكا سو حيرا ايا شيغاي انكا دوديستا حير كاني لسو قبا قبايا اسا مركانا ديب لوغو عليو قدقا كوميل غاركا ايكو شاقادا له سي او اسو دياريو اغرين تسدحاد او اكو سو دارو اراكتدا ايا تلوينكا حلبانا دا ديب نو قولاها اوكو سو عليو كا سيدا تراتيت فتاقا المانتو انو ناين يمركو حان رحبا قدقا هلوغو عليو يعني سي اغرين تسدحاد اسو دياريان هذه هذا عند أزديني فدي غير ما أنتوا أي نوع حرينها.